laysku hayay oo laysku diidanaa waxa weeye anigu aan daawo kuu qoro iyo daawadeenna annagaa naqaan oo qoranayna. Marka maanta waxaad muujisaan, waxaad qorteen daawadii Jubbaland ay u baahnayd, idinkaa gacantiina ku qoray, lagama soo qorin ad sababo, lagamana soo qorin Muqdisho. Waa ku mahadsantiin reer Jubbaland, baarlamaankooda, hay-adahooda kala duwan oo ciidamadu ay u horeeyaan, ee sifiiliyaanka iyo kuwa kaleoo ciidankaba intaba, kadibna inaan u hambalyeeyo madaxweynaha maantay horteenna lagu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyo dhammaan runtii guddigii iyo guddoonka baarlamaanka iyo intii soo qaban qaabisay intaba. Waxay baarlamaanka Jubbaland maantay ay doorteen hogaamiyihii looma doorin, iyagaa doortay hogaamiyihii hogaamin lahaa deegaankan. Intaas ka sokee, dowladda federaalka waxaan ka tirsannahay halkan golaha shacabka aan ugu jirno. Runtii wax badan waa ka soo qaldameen, meel ay isku sixi kartana waa la joogaa maanta. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyadda waa la ysku hambalyeeyaa. Haddii isku dayadoodii kala duwanaa oo ay ku rabeen iyagu inay halkan wax ku dhistaan, hadday soco waayeen qofka guulaystay in loo hambalyeeyo waa qasab, lana ayido lanana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha issixaan, hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen. Runtii waa yaal darro, annagu dee horena waa u sheegay dowladda federaalka madaxweyneheeda nin raggii wax ka doortay uu ololayaan ka mid ahaa, laakiin uguma ololayn inuu Jabuuti col ku noqdo, inuu Soomaalilan col ku noqdo, iyo arigeedii macal arigii uu xayiray dekad ku xayiray, inuu Puntilan qalqal ku rido, inuu Jubbaland kala dumiyo, inuu Galmudug kala dumiyo, Hirshabeelle madaxweynaha ka bedelo, South West wixii ka dhacay qof walba goobjoog uu ahaa, tanna wixii hadda ayaamihii dhaweeta la samaynayay runtii wax saxa maahayn. Wixii loo doortay madaxda Soomaaliyeedna intaas maahayn. Enough is enough. Fadlan, haddiinan dalkan hogaamintiisa hogaami karin oo aan sii wadi karin talooyinka dadka Soomaaliyeed maqla, sixitaanku Jubbaland ha ka bilowdo. Meeshaad ku kala firayn lahaydeen oo iskuiskii ahaa, yuutaankii aad qaadan lahaydeen inaad wax saxdaan, halkan ha ka bilaabato. Waxaana lu tiraannahay dadka Soomaaliyeed waxa isku haya oo ay ku heshiiyeen waa dastuurka, midnimada dalka Soomaaliyeedna dee waa muqadas, iyo dhulkeeda iyo wixeedoo dhan in la ilaaliyo. Madaxweyneheenna hadda la doortayna waxaan rajaynaynaa inuu u istaago Soomaali kama horeyso halkaane, in Soomaali midnimadeedii iyo badbaadadeedii halkan laga galo. Waana mahadsantiin.